عيدن كحوق دلك الصومالية أو تاجرك هلا يا عيد مكو الديانك أيا قلبت حقيقي عن كهانت الدقمة القديمة جاه علبور قبل كجندود الصومالية إنك استوى سنولي جوده أقلي مجال ده دجال مدة ساعات كله الشباب عيدن كدولة كل حمر يد دجال لقوم مجا عبضع أيا صورت جليه إن ملتريج الصوماليات عيد مدة كود ديانك أي قصان مجال ده وعن عيدن كان كسو أم بحن مجال ده مهم كأه وبحل يراد ضع ديانك لقوم مجا عبو وحو علبور وجره قياسي تضبيه 8 كيلومتر لكن عيدن كدولة دواي دافين ديانك وحين كله وين إن جلان مجال ده علبور الشباب كيكسونا علبور أيا بنية مجال ده oo caawa ah mid taawanis ama faaruq ah saraakiisha ciidanka dawladda ee howlgalka hoggaaminay waxa ay sheegeen in ceelbuur ay ku sugan yihiin laakiin ay alshabaab miinooyin iyo qaraxyo ka buuxiyeen xilli habeen ay noqotay oo san gali karin markii ay baaraan oo ay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliyana hubiyaan xaaladda magaalada ay gudaha u gali doonaan hadda waxay ku sugan yihiin hareeraha magaalada waxayna dhaafeen deegaanka dac oo ah meel ka mid ah goobaha alshabaab ay kula dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka magaalada Ceelbuur oo aan caawa alshabaab ku sugnayn ciidanka dawladda ee joogan hareeraha magaalada laga yaabo in saacadaha soo aadan ee gudaha magaalada ay galaan markii miina baaris lagu sameeyo waxay ka dhigantaa guul weyn oo ay gaareen ciidanka Soomaaliyeed waxay noqotay in ciidanka dawladda ay si nabadgelyo ku galaan magaaladaas marka laga reebo isku dhacyo ama shaqaaqooyin alshabaab iyo ayaga ku dhaxmaray goobo cayiman markii loo eego wixii la filay dad badan waxa ay saadaalinayeen in ay suurtagal tahay in alshabaab ay ku dagaalamaan labada degmo ee Ceelbuur iyo Galhareer laakiin ma aysan dhicin waxa si fudud gacantood uga baxday Ceelbuur oo ah magaalo muhiim u ah bartamaha Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug alshabaab waxay maalmi la soo dhaafay ku qulqulayeen degmada Galhareer oo ay dadka dagaalada wax ka yaqaana degmadaasina aad u yaqaana tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in ay ku dagaalamaan sababtoo ah waa dhul keen ah markii loo eego Ceelbuur laakiin waxaa sidaas oo kale dadku sheegayaan in dhinac kale marka laga eegana ay suurtagal ah in alshabaab ay ku dagaalamaan sababtoo ah waxay ku jiraan xaalad go'doon ah magaaladaasna sida Ceelbuur oo kale ma aha magaalo biyood oo meel walba biyo laga heli karo waxana ku yaala hal ceel motor iyo sidoo kale in alshabaab aysan heli karin sahay ciidan iyo mid ay raashin ama cunto ka dhigtaanba tariya guutada 26aad ee militariga Soomaaliya Colonel Ismaaciil Cabdimaalik oo hoggaaminaya ciidamada dawladda ee maanta la wareegay Ceelbuur ama kaabiga ku haya magaaladaas waxa uu sheegay inuu san jirin qasaare soo gaaray militariga Soomaaliya oo badan ama qasaare dhaawac dhaafsiisan laakiin waxa dhanka alshabaab la wariinaya inuu jiro qasaaro sababtoo ah waxa dagaalka qayb ka ahaa ciidamada militariga gaarka ah ee kumandooska Soomaaliya ee Danab meelaha qaarna waxa la wariinaya in kooxdu lagu duqeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dhuusmareeb hore waxaan u sheegnay inuu suurtagal tahay inuu Muqdisho ku soo laabto isagoo ka qudbayay Ceelbuur haddana waxay madaxtooyadu sheegaysaa in rajadaas ay dhowdahay madaxweynuhu uu tagi doono magaalaas markii laga sifeeyo alshabaab sidaas oo kana la qabto magaalada kale ee la yiraahdo Galhareer oo ah degmada ugu dambeysa alshabaab hadda ay joogaan xaaladda ayaa hadda degan waxaana ciidamadu goobii ay qabsadeen ka sameynayaan miina baaris iyo difaacyo birina oo qorshuhu yahay in la galo magaalada Ceelbuur marka ay ciidamada dawladdu ay miinooyin iyo sidoo kale xaaladda amni ee magaalaas ay xaqiijaan miinooyinka laga saaro alshabaabka ka baxay Ceelbuur waxaa lagu soo warramayaa in wado kasta xaafad kasta iyo meel walbaba ay qaraxyo iyo hub culus ay geliyeen waana sababta keentay in ciidanka dawladda caawa ay ka baaqsadaan inay galaan magaaladaas wixii warar ay ku soo kordha xaaladda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ورجلين مهمة isbitaalka Albarakaat wuxuu dhamaan baxda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyay qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaan plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga sameyn wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama email-kooda admin@albarakaathospital.com